shacabka soomaaliyed ee isticmaalaa barta horey loogu yaqaana twitter haatanse loo yaqaana x ayaa si weyn uga facilceeliyey hadal madaxwenaha soomali xasan shih maxamuud uu kayii doorashada kusoo gabagoboday dalka britan islamarkaan lagu doortay rasl wasaaraha wadankaasi karistimar kaso dad badan ay ku tilmaameen mid gadi ahaanba qadaf ku ahqiyamka dadka soomaaliyeed iyo sida ay u arkaan gaar ahaan inuusan madaxweynuhu xushmeen islamarkaan uusan habayaawaiim uusan ku fadhiin dhiigga shacabka iyo taarikhda weyn ee kala dhaxaysa taasoo ah mid aad u mudo dalkarh warwaraad ku maqli doontaan sida madaxweyne xasan sheikh maxamuud mar kale uu ugu hor kuufay afaafka warbaahinta iyosidoo kale sida u ugu xadgudbay albiyada dadka soomali oqolaal qof oo soomaali ah ayaa si weyn uga carooday war qoraaloo uu bartiisa x madaxweyne xasan sheikh maxamuud u kusoo qoray kaasoo uu ku tilmaamay isla markaana uu ugu hambeliyeeye ra-isal wasaaraha wadankaasi blitan cidu lama yaabin in madaxweyne fadhiya oo wadan madaxa banaan u u hambaleeyo mid kale oo la doortay oo wadan kale laga doortoeya waana arin inta badan ay dalalka cilaaqaadkaleyoitaamararka qaarkoodkuwa caooduwanaagsame laakiinse kolkaa ay wadamada qaarkood isku hambalyeenayaan mar walba waxaa laisu joojiya qolo walba inta su jiraan tusaalahaan qolo walba waxaa ka dhaxaysa waxyaalo taariha ingiriiska marka laga hadlay soomaalida waxaa ka dhexeeya cidnaba loo sheegi maayo qof kasta oo soomaalia oo aqoon lagu ogyahay ingiriiska iyo soomaalida waaa kadhexeeya in, in ay tahay cadaawad guun ah oo soo jireen in kastoo dowladda dalkaasi britain ay soomaaliya cunaha kaga duban tahay welina ay si jujuubah oo la leedahay cilaaqaad laakiinse dowladihii kale dadameeyey ee soomaaliyeed tan iyo intai xornimada la qaatay weligood cilaaqaad wanaagsan lama lahayn uaaaoo iyo ixdankii markii dowladii soomaaliyeed u ugu horreeyey aadan cabdilah cusmaan allaha u naxariista ee dowladda dalkaasi britan cilaaqaadka ula lahaa oo dhan hoos ayuu udhin halka madaxweynihii ka dambeeyey eelooha jir cabdirasiid calishamaarkana sidoo kale uu si todo usii qabtay uuna ahaa ninkii dalka u jeehiyey dhinaca midowgii soviyed in la aada halka dowladii milateriga ahaydna ay mar xitaa xidhiirka iyo xarkaaba u goysay dalka ingiriiska intaa wuxu ka horreeyey waaa jirtay taarikh guun a dalka ingiriiska colaadeed oo ka dhaxaysa soomaalida waxaa la aamisan in o yooto kun oo soomaalia u ku dilay gobolada dalka gaar ahaan marka laga soo bilaabo il bartamaha gobolka togder lagana imaanayo ilo cilifka nugaalgudan ee gobolada sool iyo sanaag macaama ugu yihiin dooxooyinka waaweyn ee gobolada sool iyo sanaag ayuu si aad u baan diyaaradiisa dagaalku ay galabaxayeen muddo todoba maalmood isla markaana waxay baabiyeen dad iyo duniyaba waxaana la aaminsan yahay inuu ingiriisku ahaa waddankii ugu horreeyey ee wadan afrikaa diyaarado u isticmaalaa dagaalkii koobaade dunida iyadoo uu soconaya sidoo kalena ahaa wadankii ugu ba-naa ee laayo dumar carruur maato iyo xoolo oo isugu jira afartan meysin ee xoolahaba xasan sheikh maxamuud hase yeeshee hadalka uu soo qoray dad badan oo soomaaliyeed waxa ay diideen era bixinta gaar ahaan kuwa luqada ingiriiska sida faacan u yaqaana waxayna ku tilmaamen in gebi ahaanba tani ay muujinayso mar kale in madaxweyne xasan sheikh maxamuud uusan in yar oo qiyama iyo sidoo kale xishmada uusan u hayn dhiigga ummadda soomaaliyeed taariikhda ingiriisku keliya ma uusan laynin dadka soomaaliyee laaknse sioo kal wuu sameeyey laba taariikhood oo ilaaha deerta u tun ku noqday soomaalida wayo waxaa uu gebi ahaanba yeelay soomaalida wax aad u weyn oo aan ciduba yeesheen i yeeshayna taarikhda wali aan lahaynin dhulkoodii ayuu muquune wuxuu u siiyey dad ahaan iyo dowlad ahaan kuwa soomaalida markaasi ayasomaaliu isugula weyneed oo ah xamashida iyo kenyanka halka sidoo kalena soaali khilaaf aadu baanu kala dhex dhigay gobolada soomaali galbeed iyo soomaalida kale ee dhinaca wadanka kenya n f d isaga ayaa muquune u bixiyey si uu soomaalida u bahdilo dhulkeedana uu kala qayqiybyo isla markana uu uga saaro inay noqdaan dalka qaarada afrika ugu weyn muslim ah bqolkiiba bool isu af din iyo dhaan xasan shee maxamuud marka uusoo qoray warada hadaba dad badan waxy ku tilmaament ina taay arin aa fool hambalyo aad u diiran ayaa dira rasal wasaaraha wadankaasi britain karstimmer waxa uu ugu yeeray markaasi guusha taariikhiga ah ee uu kasoo hooyey doorashooyinka wadanka u k waxaana sugi la ahislamarka rajeynaya wada shaqeyn si wada jira aanu ugu hormarino ayuu yii waxa u ugu yeeay markaas cilaaqaadka istraajineed ee saaxiibtinimo ee soo jireenka ah kaasioo gebi ahaanba ah mid lama rulxaan eraygaas ayuu isticmaalay wuxuu kaloo habdabo ka dar oo dibi noqotay kadib markuu yidhi innagoo markaasi cilaaqaadkeena saaxiibtinimo uu yahay mid gebi ahaanba dhidibba adag isla markaana aynu wadaagno waxaa ugu yeeday qiiq iyo weliba wuxuu yidhi dano mase ah

waa tusaal ahaan ereygaas oo kale waxaa loo isticmaali karaa dalka boqortooyada sacudi arabiya ama dalka jabuuti oo kale kasoo laga hadlayo in waxaa laga hadlaya tahay in aad qiyam wadaagtaan faliuska waxaa laga wada waaa wey waa qiyamka waxaa ka mida dhaqanka diinta iyo aragtiyada mabaadiieed lasoo jireenka ee waaweynee aadanaha

raisal wasaaraha dalkaasi britain markii uu madaxwene xasan shiikh maxamuud u qoreyey ereyga valis waxaa kaliya u qoray saddex wadan oo gebi ahaantoodba qaarkooditaa asan eregaa omadad rargdrarawadanar iyo waliba gudoomiyaha am aa ninka kataliydaljrmaltima ebi ahaanbana li iyo labatanka dal ee yurub oo dhani ma san isticmaalin ereyga حتى أحسن شيء محمد أو استعمالي كان سوء إرجع لو ان, إن قيم وذاك إنجليزك قيم أي وذاكنا ما تشوف تاريخ هذا أوردن ونسكو cadaawada ugu weyn o wadanka aynu adduunka la leenahay dhibaatooyinka ugu xoogane maanta soomaaliya ka jira qeybta ugu weyn ayuu kamid yahay tan dhulkeenna haysata iyo dadkeenna la laynaya isaga ayaa markaaska masuula haddaba ninkan britaanya ka noqday raal wasaaraa iyo xasan sheh maxamuud kaafya kala dheeri ninna wuxuu ku dhashay sida muuqata mid kamida magaalooyinka iyo qoys waliba kasoo jeeda wax loo arki karaayo kuwasaan cadda ah oo gumeysi ah ninna wuxuu ku dhashay bartamaha soomaaliya baadiye ku yaala oo ah duleedka magaalada beledweyne waana kafia kadhe sar karistamer ogoleysa wasiirada sawudha wukudhashay magaalada london anadwaa mid kami aar caruur oo qoyska rudney tmer iyo h osehinaa kala daleen aabicuha qalabsameeyo warsha hooyadiisa waa ahad alkaalso caafimaad wuxuu kusoo koray degmada surey e koonfr bari ee england qoyskiis waxa ahyeen taageerayaasha xisbiga shaqaasanadadaaaba sanadood kahor a dalkiisaobomiamarkalagogoy wadanka somaliaa

ودن كيسين قار اوهي بيين عداوي كوكالان كو اي سحيرا حبراء او قصو قمادين تياربا مدو او المركاسي افرطان صندوق كير للاشديسي مدعوين محمود او ملاحا لقا يابو انو لور صندوق او مكوي يحي قار كود خلاف محمود دا شاي حتى نصيك استبه هالنقطة وحا قف والب وام حاي محمود Ei, halt.

ما دام أم علي هي خلشي أو قيمة أو إنجليزي صومالي كدحية

لسويدي. إسكتس ولا دو دوبوا الصومالي إنجريز كل بفتحوا. ولي جود سمعيدرين. أنتي حرمة دل قاطعين. دو ولد دل كاسي إنجريز كي صومالي ولي جود أنتي بربك لقاتين قاطينا. إنجريز كوي حكش قيني يسي كلا حين ت الصومالي ده. إسكتس كله فشادة الصومالي ده. أنتي كوريسين إسيا بجمهسينه. أيوب بكونفر يجو قوي به. فري طالك. إسلامر كأنا قار كود وديار دل الدعي. كوك أنا أحس وعي. نبات أدعو كنوجيست. كسته. dal kasta o o afrika ah oo weligii u isticmaalay inay isku dhow yihiin ma jiro soomaali uun baa laga maqlaa in kastoo dadka qaarkood ay ku eedeeyaan dadka hargeyse ka jooda inay ingiriiska aad u ammaanaan ogoobay madaxweynihiin soomaaliya xasan sheikh maxamuud ayaa u adeegsaday qiyan baan wadaagna